garoonka BBC ga magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan kubadeed kubada cagta oo muddo ka socday garoonkaasi waxaana tartankan hore u soo qabanqaabiyay masuuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye gabagabadii tartankan waxa ka soo qayb galay masuuliyiin oo hoggaaminaya wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Aadan Qabyo Tire iyo maayirka caasimadda Hargeysa waxaana dhalinyaradaasi halkaasii lagu gudoonsiiyay qalab ciyaareed oo isku jira koobab iyo waliba dareysiyo waxaana qalabkan ciyaareed ugu deeqay xoghayaha North America xisbiga muxaafidka kulmiye saamiya fiisha hadaan nahay xisbiga kulmiye waxa uu kulmiye mar walba la garab taagan yahay dhalinyarada inuu caawiyo oo u baahiyahooda daboolo ka loogu talagalay dhalinyarada aan qayb weyn ka qaato waxaan halkan uga mahadcelinayaa dumarka wadanka Kanada magaalada Ottawa oo iyagu runtii qayb weyn ka qaatay dareeska loogu talagalay dhalinyarada isu xilqaantay arrimaha gacanta ka geysatay fikirkani waa fikirkii uu mujaahid Muuse Biix Cabdi musharaxa xisbiga kulmiye waa wadadii isagu u jeexay ee u dhammaan dhalinyarada Soomaaliland oo bishii Ramadaan oo kale iyadoonu midna arji u soo qodan midna codsi u leeyman inuu isagu damiirkiisa iyo mas-uuliyadiisa iyo xilkaysnimadiisa uu u gartay inuu dalka oo dhan meel kasta oo laga abaabulay kubad ama wareegii laga abaabulay waa kii dareesyada ku deeqay iyo qalabka faraha badan leh tii un bay daba socotaa oo wadada barxad weyn bay noo tahay dadka iyaga halkan joogay munaasabadan ka soo qayb galay maanta waan ku bogaadinayaa dhalinyarada hawshan soo abaabushay waxaan leeyahay Junior Koodbuur oo Axmed Dagax Waxsiin iyo maahay waa dhalinyaradii xisbiga kulmiye ee ka soo jeeday deegaanka Hargeysa oo runtii ka qayb qaadanaya ololaha iyo hawsha uu xisbiga kulmiye ugu jiro hanashada mar labaad talada wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga maanta farxad weyn bay ii tahay muddo dheer maan arag isdhexgalka dhalinyarta waxaa laga yaabaa iminka dhalinyartan dambe inayna qolana xaafadooda dhaafin waxaa laga yaabaa aniga iyo Najax iyo tiimamkii caynka ahaa ee saaxiibka ahaa inay ugu dambaysay magaalada oo nin waliba iminka la saaxiib yahay xaafadda uu degan yahay iyo inanka degan uun insha allahu tacaala codka u maahee waxaynu samayn doonaa in isdhexgalka la sameeyo dhalinyarada xisbiga kulmiye ee 23 May iyo xaafadda Axmed Dagax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idinku badin maayo waxaan idin oranayaa jasaakallaa khayr waxaan idin caddaynayaa in xisbiga kulmiye ama musharaxa xisbiga kulmiye Muuse Biix Cabdi dhiirigelinta u haya dhalinyarada waxaa ka warhayseen waqtigii ololuhu aanu bilaabmin wareegyaha lagu qabtay garoomada Hargeysa garoon walba wuu tegey waliba isagoo orday u tegey wuu la ordi jiray qayb ka mid aanu raaci jirnay dhalinyarada wuu la nashaadi jiray wuu la ciyaari jiray waxay taasi ku tusaysaa niyadda iyo qalbiga iyo kalgacalka u haya dhalinyarada Cismaan Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.